السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان يودني ذا تواني فوات كلا سعوتان وراركي ودن بيه عالم كي الصومالي ذا وحانا هل كان يدين كسو قد بين دونا ورار لحريرا حالا ذا ودن كي ثوبيا قد بضان هل كان كسو قادن دونا وحاكم إن قون دونا ورارك لحريرا ذا قال ذي ودن بيه وقوي ياسي أم حالا ذا أو قرشو ياب له ومدوين كي ودن بيه بح لغاواي سمايسي أما بح قراتي يسيدو كلاتو كوح ذا تي بيالي فييوه إريتريا oo eedeymo culus loo soo jeedinayo la xiriira xaaladda dagaalada ee waddanka Ethiopia ka socda waxaana uu soo jeedinayaa hay'adaha caalamiga ah adduunka waxa kale oo aan soo qaadan doonaa inta uu socdo arrimaha la xiriira dhinaca diblomaasiyadda iyo culaysyo wali ka taagan guud ahaan marka la fiiriyo iyadoo dawladda Ethiopia iyo sidoo kale dawladda Sudan labadaba ay culays iyo caqabado ka dhex taagan yahay sababi kara dagaal dhaxmara dhinacyadaasi marka la fiiriyo xaaladda guud ee halkaasii xilligan ka tag waxaan soo qaadan doonaa oo kale to dawladda Ethiopia Masar waxay ku eedeynaysaa inay si toos ah uga qayb qaadanayso dagaalka wqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ayna toos u taageerayso kooxda TPLF laakiin warkaasi ma aha mid la xaqiijin karo amaba xaqiiqadiisu ay cadahay marka la fiiriyo xaaladaha halkaasi ka taagan kuwaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga iyada oo aan idinka mahadcelinayno fariimihiina iyo waliba aragtiyadiina kala duwan ee mar walba aad halkan noogu soo gudbisaan aadna ku mahadsantihiin aan ku bilownay dowladda federaalka waddanka Ethiopia wali waxa ay dareemaysaa culayska dhinaca diblomaasiyadda ee cadaadiska kor kaga imanaya waana mid keentay in dawladda waddanka Ethiopia caqabadaha haystay ay noqdaan kuwo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii dara dagaalada wqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ayaa sabab u ah oo dawladda si gooni arrimahaasi loogu dhaliilay waxay dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay wax kasta oo la xiriira sidii xal ugu heli lahaa xaaladda waddankeeda laakiin kooxda TPLF ayaa iyadu eedeyn culus u soo jeedinaysa oo ku saabsan xaaladaha dagaalada wqooyiga waddanka Ethiopia ka socda. Wadamada caalamka waxa ay maalmahan dambe bilaabeen olole iyo baaqyo kala duwan oo la xiriira joojinta dagaalkaasi maadaama uu muddooyinka u dambeeyayba ay kooxda TPLF waday waraaqo iyo waliba dadaalo diblomaasiyadeed oo ay u diraysay wadamada caalamka iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa inay ku doonaysay dhinacyadan in lagu wada hadashiyo. Waxaa kaleeto oo Ethiopia iyo xukuumadda Abiy Axmed culays kaleeto saaray dowladaha Suudaan iyo Masar oo ay isku hayaan biyo xireenka wabiga Nil kuwaasi oo u arkay inay tahay fursad weyn oo ay kaga faa'iidaysan karaan in Abiy Axmed ama uu ku qasbanaado inuu heshiis la gaaro dhinacyadan amaba uu sameeyo in isaga meesha laga tuuro culayska iyo cadaadiska lagu sii kordhiyo laakiin dawladda Ethiopia waxay sheegaysaa inayna dhag jala qusin doonin arrimahaasi waana culays taagan oo guud marka la fiiriyo waxay tani ku soo aadaysaa iyada waafayeenka kooxda TPLF oo warbaahinta ama warbaahin laga leeyahay waddanka Masar la hadlayay oo sheegay in dawladda Ethiopia ay tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan geysanaysa waxa uuna sheegay in marka ay magaalooyinka Addis Ababa iyo Ethiopia kala ta qabsadaan ay afti ka qaadi doonaan dadka shacabka deegaanada Tigrayga ku nool taasi waxa uu la jeedo cidna ma aysan garanin laakiin waxa uu sheegay in waddanka Ethiopia uu kala dhaqaaqi doono oo cidna aysan rabin cid kala xukunto waxa uu sheegay in iyaga kaligood aanan ahayn dadka raba madax banaani inay helaan ee Soomaaliduna ay ka mid yihiin oromaduna ka mid tahay deegaanka kale oo raba inay goonaysutaag oo waddan madax banaan noqdaan inay doonayaan ay jiraan taas oo waxa la midab u leeyahay anaga oo dadka iyaga afti ka qaadi doona marka aan qabsano finfino oo ula jeedo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia waana magaca ay waayadan ku beer la hawsadaan oromada oo u taqaan iyadu magacaasi in caasimada Addis Ababa la yiraahdo aaminsana in ay iyagu iska leeyihiin dhulkaasi cid kasta oo kaleeto oo wax ku darsatana ay faduul ugu darsanayso waa sida ay oromo qabteen arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay dagaalo culus ay wqooyiga waddanka Ethiopia ka dhaceen oo u dhaxeeya dhinacyada halkaas isku haya dawladda federaalka waddanka Ethiopia ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dagaaladan ugu dambeeyay ee ka socda wqooyiga waddankeeda waxaana socda
culaysiisa soo taray oo maalinba maalinta ka dambeysa xiisadu aad moodeenaysay cuslaanayso dagaalada hadda socda wali laguma kala adkaanin dhinacyadu inkastoo guulo kala sheeganayaan laakiin dagaal culus oo foolka foola oo dhinacyadan dhexmaray ayaan ilaa iyo hadda gabagabadooda iyo waliba halka guulaha ay kala gaareen aan la garan karin iyadoo dagaaladu ay wali halkoodii ka sii socdaan deegaanka amxarada qaybo badan oo ka midana kooxda TPLF ay gacanta ku hayso muddooyinkii u dambeeyay deegaanada amxarada iyo dowladda federaalkiiba waxay sheeganayaan guulo waaweyn oo ay ka gaareen kooxda TPLF laakiin taa beddelkeeda waxaa hadal ay dad badani la yaabeen la radha kafaareen uu ka soo yeeray madaxweynaha deegaanka amxarada oo sheegay in degmooyin aad u tiro badan oo gobolka Wola Zone iyo Koonfurta Gondar ka kala tirsan ay kooxda TPLF ilaa iyo hadda gacanta ku hayso waxa uu sheegay in malaayiin amxaraha oo deegaanadaasi ku sugan uusan ogeyn xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin iyo in kooxda TPLF ay xasuuqday inay nabadgelin doonaan waxa uu sheegay waxa ay mudan doonaan dadkaasi inuusan garanayn waxa uu leeyahay deegaanadan ay kooxda TPLF la wareegtay waan ka qabsan doonaa weerarada iyo dagaalada ku socda ayaanan dib ugala wareegi doonaa laakiin waxa la yaabka noqday baa waxa uu ahaa qirashada aadka u weyn ee uu sameeyay madaxweynaha deegaanka amxarada oo cambaareyn xoog leh kala kulantay gudaha deegaanadiisa iyo dadka deegaankiisa ee ku nool deegaanada amxarada oo dhammaantood arrintaas iyada u arka mid la yaab leh marka la fiiriyo ninkii laga rabay inuu dadkaasi xoreeyo inuu hadallada noocaasi oo kaleeta ku hadlay laakiin agnaha waxaad moodaa taasi inay ka keentay culayska iyo dhibaatada ka jirta deegaanadiisa iyo dagaalada aadka u kharaar ee halkaasi ka socda kooxda TPLF inkasta oo ilaa iyo hadda guulo laga gaari laayahay haddana kama ayna zuulin inay rabto wada hadallo dhexmara iyaga iyo maamulka Abiy Axmed si loo soo afjaro in dagaaladaasi ay sii socdaan sababtuna waxay tahay dadkoodii ayaa macaluul u baaba'aya iyagii ayayna suurtagal ahayn inay buuraha ku sii jiraan iyo duurka oo ay ciidan sii ahaadaan wax badan ayaa iska bedelaya sida ay maalmihii lasoo dhaafayba qaar ka mid a warbaahinta caalamka oo The Guardian uu ka mid yahay ay ka sheekeynayeen waxaa jira warbixinno laga soo duubay dadka shacabka ee deegaanada Tigreega oo cabasho aad u xun muujinaya taasi oo ah baahida iyo macaluusha iyo caafimaad darrada iyo adeeg xumada xilligan haysata guud ahaan dadka deegaanada ee ku sugan deegaanada Tigreega haddii ay dadkii deegaanada Tigreega ku sugnaa sidaasi yihiin ogow kuwo kaleeto ku sugan deegaanada canfarta iyo amxaarada ayay dhibaato taasi la mid haysataa oo ku barakacay dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia dowladda federaalkii kama aysan hadlin wararkan ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga iyo weliba in ilaa iyo hadda la ismarilaayo wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in iska horimaadyadii duulaadka magaalooyinka Gondar iyo Dise ka socday in ay weli halkoodii ka sii socdaan dhinacyadana aysan jirin cid cid riixday dagaalkuna uu yahay mid waaga berigiisa bilaabanaya gobolkuna uu dhinacyadan isugu dhacayo waxa ay warbaahinta caalamka iyo tan Ethiopia iyo hay'adaha xuquuqul insaanku intuba aad u hadal hayaan awoodaha iyo weliba gaadiid military oo la garan laayahay halka uu dhinacyadan ka soo galay oo wadamadani ay heleen ee dhinacyadan dagaalamaya Ethiopia iyo xoogga TPLF dowladda federaalka saan hore idin ku sheegnay la yaab badan dadku kama qabaan ee TPLF ayaa la yaaban yahay halka ay hubkan ka keentay dad badan ayaa waxay leeyihiin gacan saar aad u awood badan oo dowladda Ethiopia muddooyinkan ba sheegaysay oo ka imanaya Suudaan iyo Masar ayaa halkoodii ka sii socda Eritrea lafteeda ammaan la isku aamini karin ayay dadka qaarkood leeyihiin laakiin dagaal la isku hoobtay ayaa ilaa iyo hadda waqooyiga Ethiopia ka socda cid ku adkaatay dagaalkaasi oo ku guuleysatayna ma jirto lamana garan karo cidda ku guuleysan karta culayska u badanna waxa uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali oo ilaa iyo hadda dejin la xiisadda waddankiisa ka taagan iyo xasaradaha aloosan ee muddada 9 bilood ah hadda sii cagacagaynaya taasi oo ka dhigtay mid hubantilaana guud ahaan xaaladda waddankiisa tan iyo intaan midkan mid la mid ku kulmi doono waa baahda dunidooda la nabadgelyo.